ilaa 4,000 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iideystay deeq hilib qalan ah oo hay'adda bisha case ee Imaaraadka Carabta ay u qaybisay qoysaskaasi danyarta ku nool magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa tafaasiisha warkan inoo haya. Dadkan ka faa'iideystay hilibkan oo duxiyada oo ay ugu deeqday hay'adda bisha case ee dalka shirkadda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka degan degmooyinka Bondheer, Shibis, Shangaani, Xamarweyne, Cabdicaziis iyo kuwo kale. Qaar ka mid ah dadkii hilibka oo duxiyada loo qaybiyey ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaa la yidhaahdaa Cadar Siyaad Calaad, waxaan ahay degmooyinka degmada aasaasayaalkeedii ayaan ahay. Maantana qeyrkaana nala siiyey Imaaraadka Carabta, waa ku mahadsan yihiin. Khayr Allaha siiyo waxay raggii nooga keenana khayr Allaha siiyo. Magacii waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Waxaa la siiyey raashin macawuna ah, hilib macawuna ah degmada Bondheere. Waxaa la siiyey Imaaraadka Carabta. Maaraadka Carabta ee noo keentay iyo wixii noo keenay wixii noo soo keenay way mahadsan yihiin. Cali Raaxatan Cali Abuukar, waxaan joogaa degmada Xamarweyne. Waxaan u mahad celinaynaa walaalahayaga Iid Mubaaraga noo keenay, dadka masaakiinta ah loogu gurmaday yiri. Aan uga mahad celinaynaa wixii ay noo keeneen oo deeqaan uga mahad celinaynaa. Gudoomiyaha degmada Bondheere Zainab Yuusuf Weheliye iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne Maxamuud Cali Yuusuf ayaa u mahad celiyay dowladda shirkadda Imaaraadka Carabta sida ay u kaalmaysay dadka saboolka ah. Maanta waxaa halkan ya deeq hilib noogu keenay oo hilib ari ah oo maxaan ku jiraa 400 oo 400 iyo 100 qoys waxaa noo keenay. Imaaraadka ayaa noo keenay, waa uga mahad celinaynaa degmada. Waxaa degan dad masaakiina oo iyagu aan maxay ahayto udxiyada sabaysan karin, aan xoolo qala karin, una baahan yacni wax ay ku ciidaystaan. U jeedaan 500 oo qoys hilibkood ayaa halkan nagula keenay oo loo qaybinayo, una ujeedaan sida lagu qaybinayo maamulka iyo ciidamada amniga degmada. Waxaan leenahay ajir Ilaahay ka siiyo ciddii ugu deeqday dadka tabaalaysan, ariga gadan karin ay Imaaraadka safaaradda iyo bisha cas ay ugu talagaleen in ayaguna sidoo kale ay hilib helaan ay ku iidaan ayaga iyo ilmahooda. Maalmaha ciidda ayay tahay in dadka awooddoodu dhaqaale yar tahay la caawiyo si farxadda ciidda ay qayb u qaataan. Sidaas awgeed ayaana loo jideeyey udxiyada ama gowraca xoolaha. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SN TV, Muqdisho.